halkani waa xaafada 20aad ee magaalada Jigjiga waxaa abaara salaadii magrib ka hore ka kacay dab lixaal leh kaas oo ka kacay xaafada 20aad ee magaalada Jigjiga shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga xarunta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dawladdu oo isqaashanaya waxa ay haatan ku mashquulsan yihiin oo hay'adaha dabdamiska oo garab ka helaya sidii loo xakameyn lahaa dabkan oo fiditaankiisu aad looga cabsi qabo shacabka ayaa inta badan isugu soo baxay madashan oo ah goobta uu dabka ka socdo iyadoo ay ku hawlan yihiin ama ay la tacaalayaan sidii loo xakameyn lahaa faafreebna loogu sameyn lahaa saameynta ba'an ee uu geysan karo dabkan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ilaa haatan uu sababay inkastoo waxyeelo badan guryihii halkan ku yaalay uu ka soo gaaray dabkan halkan ka kacay balse wax bilaa aadam oo wax ku noqday ilaa haatan weli lama soo sheegin dababka inta badan ku soo laalaabta dhulka Soomaalida ayaa inta badan loo sababayaa xarkaha korontada oo isku laran iyo sidoo kale heerka ka taxadarka dabka oo isagu ah mid aad u hooseeya wixii xog ah ee ku soo kordha daawadayaal dib ayaan idin kala soo socodsiin doonaa واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها